kadib magaceeda waxyaabaha ay soo saarto halkii hadda wax marinayso. Sidoo kale waxa la dhahaa caanaha lis waxay soo saartaa caanaha raasano oo labo qaybsan, caano yaryar iyo caano waaweyn. Waxaa ku yarda waa 200 ml, kuwana waa 500 ml. Sidoo kale waxaan soo saarnaa flavor sida caano muus, caano strawberry iyo caano banana. Waxaan leeyahay hal cabo tayada dalka yaala mugaan oo la soo caanaha lis. Wahagaag, mid ka mid ah maamulayaasha shirkadan ama warshadan caanaha soo saarta ayaa hadda ila jooga. Bal walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya qaabka caanaha loo soo saaro, caanahan dadku waxay isweydiin karaan halkee laga keenaa iyaga laftarkooda, bal nooga waran. iyo warshadda sharaabka soodhaha leh ee CI labadaba. Runtii farxad weyn bay noo timaadtay inaad nasoo booqataan dhallinyartan aad muhiim uga bulshadeenna maamuuska kule, yacni ee ah niman la garan karo ee markay noqoto arrimaha xogta loogu yimaado insha allah. Halkan aad arkaysaan hadda aynu ku jirnaa waa warshadda caano helis. Warshadda caano helis waxay soo saartaa caano iyo juus, caanaho laba nooc u kala baxa, kuwa la yidhaahdo flavored milk oo ah kuwa lagu daray sida banana milk, caano lemus, strawberry milk, caano strawberry lagu daray, chocolate milk, caano chocolate lagu daray, iyo caanihii cadayntaba oo full fat u kala baxa iyo low fat labadaba. Warshaddan aad arkaysaan laan kalima ka soconaya waxaa la yidhahdaa TFA, tetraphene aseptic, oo designkoodu nooca ay u samaysan yihiin. Nooca labaad waa nooca yaryar aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa TBA. Mishiinka soo saara waxaa la yidhaha TBA 19 oo tetra freak aseptic baa loo soo gaariyay TBA. Caanaha marka la samaynayo process aad u badan bay maraan, kuwaasoo isku bixiga isla markaana mid ka mid ah haddii uu maqan yahayna caanaha samayntooda aanay suurtagelayn. Marka koowaad, caanaha waxaa lagu diyaariyaa meel la yidhaahdo premix oo ah halka caanaha lagu soo qasay lagu soo diyaariyo. Marka labaad, waxay imaadaan processka caanaha temperature 4 degree ayaa lagu kaydiyaa ka hor intaan la marinin UHT-ga oo sida halkan idinka muuqata. Caanahani waxaa lagu daweeyaa la yidhaahdaa UHT treatment, oo UHT macnaheedu waxa weeyaan ultra high treatment ama ultra high temperature ayaa loo soo gaabiyay. Caanaha istabka u dambeeya ama halka daweynteedu ay ka dhacdo, halka lagaga dilo waxaa laala wixii microbisa caanaha la socda waxaa la yidhahdaa phlegas. Phlegas temperature-ka caanuhu waxay gaadhaan 170 degree, waxaanay marayaan tuubooyin yaryar oo loogu talagalay muddo ku siman 4 ilbiriqsi. Kabacdi caanuhu way ka gudbaan homogenizer-kay sii maraan. Homogenizer-kaas wuxuu saamaxaa in caanuhu muddada ay suuqa yaalaan ay meherada yaalaan aanay kala bixin oo aanay u kala miirnin, yacnii adke iyo dareere. Sidoo kale wuxuu saamaxaa homogenizer-kaasi in muddada shelafka ay yaalaan sidooda ay ahaadaan. Afka iyo carabka markaad ku dhadhamisana aan laga dareemin wax burbuura sifadii caanahoodu sabta ay sii ahaadaan. Ugu dambeyn, caanaha waxaa lagu jibaa tangi la yidhaahdo aseptic AT oo loo soo gaabiyay aseptic transfer. Marka tangigaasi caanuhu waxay gaadheen marxalad aanay dib u wasakhoobi karayn. Ugu dambeyn, caanuhu waxay imaadaan mishiinkan. Haddii aynu ku yaro noqono inan soo tuso mishiinkan ina mariya halkay ka soo daadegayaan. Package-ka ay listu ku qorantay waa weelkii lagu shubayay caanaha. Weelka aynu arkayna ama kartoonkan noociisa kale wuxuu ka kooban yahay ama ka fudhiisuba 6 lakab ayuu ka kooban yahay kartoonka. 4 ka mida waxaa la yidhaahdaa microbiological barrier. Microbiological barrier waxa weeyaan ilmaqabadsigu kama dhex gudbo, laakiin se kartoonka disaynkiisa loo sameeyey labadaa dawaare la mariyey. Ka halkaa mara waxaa la yidhahdaa longitudinal seal, ka xagga hoose marana waxaa la yidhahdaa transversal seal. Kartoonku markiisa hore uu fidsanyay labadaa dawaar marka laysku soo dhajiyo iminka hal dawaar baa muuqda. Caanaha dawaartii labaad waxaa ku dhufanaya bahalaha aad arkaysaana saa u qabanaya. Tani waa mid ka mid ah iminka laynka maraysay, iminkadaasay soo baxday. Haddii aynu eegno iminka macalaadhiidkay soo baxday uu sheegaya 2:17 iyo 8:30 ilbiriqsi. Manufacture date-keedu waa 4 Oktoobar
هو ما أنت أو أي نتاجنا يا فرت أكتوبر لبضي ظهر نمائي صوب أحضي سوق واحد سيئة ولي كريسة إلا يا فرت شلاي سنة كسوس عضاها دي الله إلا هذا لبضي كنيو كوبي يلا باتنك إلا هكيبي قاري سمك اللي يجي أنا هني واحي قاري ميل خصوي سومالي دكتور إن شاء الله تعالى وحن ريجين رجيني نانا ريجين كوردن إني قاري بيكي أسكافك إجيل لك بالبالتي سوس عارك السامة عانه الله يمكن مشين كيس كل بابا حاوكو عيني هاي يعني كباس تيجا وكورة جرينا يعني كمشين كتير لكن سوى حلو بطلع جلي 7000 بوي مكاكوس عضا ماكسيموم 9000 ولا جالسين كده سجال كل أو باكت ساعات دي بقى لما كتطلعك مقصع عانا سبنا كده ورشها بحدوني سام مستقبل خير عانا نوعية سوس عشانه سلك دول قاب كل وسؤال هذا من أحسن عيد رس عبد الله فيرشي أنت ما سنتي أنا هن هذا عينوار كينو مشين كني نقدم بيوصل صاره بحال إذا هذا TFA تترا فينو سبتي مشين ككش شيء إنه حال إذا TBA أو تترا بريك سبتي كا كاسي 200 مصو صاره إستوى مصو صاره 500 ملي أو سنا فوا سو تاجن إن شاء الله تعالى أيام رجينا إن عين مصو صاره مستقبل مصو صاره إن شاء الله لا إن كانوا والله بلادين أيه ورشيتو كلينا لا أبدا